iska fiirihe kalarkana wuu yaalaa adigana waad ku soo bixi doontaa isku barowee markaa kalarkiisa ka waran waa ku baryaa dhuumaya lagu arkin gabadheeda inta maxaa ka samaynaysaa suusina meeshaan joogto waan ku baryaa hooyo dhuumo adiga macaanta kan isku sii baroobeeya qolkan xaggaas ayuu ku yaalaa haariga cabsida kaa muuqata maxay tahay ahooy suusana meeshaan joogto mana rabo adiga inay ku aragto meesha inaa ka shaqaysa uma sheegin aniga mana rabo inay ogaato gabadheeda aniga wax ceeb miyaa samaynayaana adoo raaliya maskaxda dib u soo celi ahwari suusan adiga inta miyaa joogtaana gabdho waanay salaamay haarig iyadu waxay dhahdeen meeshaa faashonkiisa khatar maa laakiin aniga hadda waaba ka helay haa haarig run ahaanti si adagay wax uga heshaa moogtiina adinka adigu waxay ila tahay meesha waxaa u imaateenna wax yar gadatiin haa cambur dhalashadeeda ayaan soo doontaa aniga beela waaye saaxiibadeeda la socda alaabteedana qolkaas ayay ku jirtaa micnaha anigana waa sii degdegsanaa moogtaa inaan baxana waa rabaa marka saas darteed waa sii baxaaya waaya habareer macsalaama habareer macsalaama nolosheeda gurigan kulmaynayaa waaya hooyo macanteeda haarika inta fiiri bal qatar waaye soo maahan sheegtay haddana waa ku mahad celinayaa waxaa ku sabcayna ku mahad celi wax kale ma jiraayaa waayahay macsalaama qof ogaanaya malahan qof aan u sheegaya malahan maxaa waay waxaan dharkaani muxuu ahaa kadib diyaar waayaha ilowin okay waayahay alaabtana habeena kadib waa ku imaanaya waana maasantaya gabdhaha nimanka buwaagta akhriya aad iyo aad u jecelyihin soo maa haddaan khaldanayn ma ku fahmin maxaan ka aqaanaa micnaheegi maanta galaaska kalii laaba u kalkicisay buwaagta adaabta iyo waxyaabaha kale iyo qisooyinka buug ku qornay kalaasikiida iyo ninka lalahay kalanskof oo dileega ahaa haa gabdhaha waxyaabahaas way jecel yihiin oo runaha way soo jiidanayaan soo maahan waa arrin qurux badan warkiisi banoonigan waa jeceshaa miha maskiin oo buwaagta markii laga soo tago caadi ma tiidde haa waan jeclahay laakiin kubadda haddaan qiimeeyey kubad qadiimay weeg tahay adigana laaif qadiimaa tahay sida ayla tahay sidaas darteeda waxa fidanaysaa soo maahan maya dabcan xasuusu ii leeyahay banoonigan meel kasta aadana waan qaataa aniga waan fahmay aniga xilligan yara aabihii ayaan la ciyaari jiray beertan kula ciyaari jiray weliba asagana aabihii markii guuldarada kubadda ku bilaawatay sidaasuu iskaga dhaafay kubadda odhan aniga yaraanteed waa xasuustaa mar walba aabihii kubadda beerta ayaan kula ciyaari jiray adigana waa wada ciyaari doonaa waan ku ciyaari doonaa
وأنا كاسي تجاي هواي ده يسوي سو أوكي باي وحبذا إنه يلو سوي يا telefoonka loo hadli kara ma aha wajiga wajina wada hadalna kugu imaade ahay arad qolkaaga tag wax soo sabriya maxan ka wada hadleenaana maxaad rabtaa ii sheeg adiga runahanti maxaad iga rabtaa inaan ku dhaan kugu imaade maxaa shirkadda ka soo doontay ii sheeg bal waana ayna la shaan anigaaga xitaa bilooyin waad isoo weydiin laadahay ka waran waxaad iga dhigaysaa kaliya inaan dhaleen aniga cunug ma rabo marka horaan ba kuu sheegay soomaa xaaskaygu waan iska furayaa ayaa idhaahday adiga ayaan ku aroosaya nolosha farxaddana waan ku tusaayaa waxna iima samaynin ka waran feer hilac miis u cadaystaa liir si waadax ilaa hadal lacag maad u baahantahay ii sheeg bal waraaniga lacagtaaga ma baahni waxaan rabaa oo keliya cunuga inaad aabuu noqoto waa ku baryayaa naxariis aabbanimo tusi fiiri iskuul ayuu bilaabay waxaa la dhahayaa aabbaha aawe muxuu ku jawaabayaa ii sheeg kaal cunugaaga maxaa ugu sheekaysa aabbaha wuu bax ma dhihino adig taasaa u roon inaad ugu sheekaysid maxaa yeel aniga ma qaabili karo cunugaaga midda kaleeta aniga xaasaan leeyahay laba cayaalaan leeyahay maxaa kaa qaldan labadeeda cayaal maan baxar iska gelina jawaabtu waa maya marka waxaad ku fikiraysid waxaad helaysid maaha ee niidaada ka saara ميليزا صباح مع انت دي ديار ورا شينك maxay ugu dhacay ii sheeg nin qurux badan ayaan ahay maxay ugu dhacay markii ii sheeg saasaa tahay olchan inankayga isagu waxmaan kuu dhiibayaaye haa waa kan kow labo saddex afar korontadii biyaha weeyaane hadhow bixi hayadhe waya hooya inankayga ha ilaawin hayadhe adi kale leerkii biyaha waana laka goosanaya hooya oljan waxa uu sheegtay ilowu maa jirta adiga isdejino markaanu kaa badbadinine okay waa baxnayaa hooya haye inantayda casharo wacan baan kuu rajaynayaa